خاتومة ده وي الشريان ده كاس ايه على بعض السنة كان دكتور دولي دولا بس أنا كمان يجين أنا كل بس أنا وما نقرين مركا خير خاتومة يو ده كي محان كده على بعض السنة كان دكتور بعد ورسن دون تاوشا لكن أنا وما نان لبس أنا يعني ذي قرن ما نادين Somaliland iyo maqan dastuurka Somaliland dastuurka sheegayba de Somaliland haday maqan tahay ee dastuurka ee waxay san sheegay waa dib u eegista dastuurka iyo go'aanka qaadashadiisa golayaasha sharci dejinta ay u taala lama dhigi karo qac lama dhigi karo waxaan qac waa dhaaftay mid labaad oo iriisay waxay tahay dadkii ku walaa jiray gobolada Soomaaliland kala gooyay gobolada wqooyi Somaliland قات على قد أمريكا ساري هرتي سيجرتي قداشي سنو واجر دونتا سومالي لان سومالي دمي دو دو لين نيشيغو وقبل كتوك دير يهر جيسا وحان كالين تو قعن قرمسك محمد سياد برا سميان لنا قعن قرمسك محمد سياد برا سميان عدما أقون سنو إلا لا أقون سنين إنا وو جيدان لابدور واو وضا هذا الشيء هنا كد با اي سومالي لها الله لغو مدين معان لغو رمتغانا سومالي لان قوني وايال قاتو مرا ايقا سميستين انا شاقو خملي هاي marka dadkii anaga soomaaliyaan isu hayna soomaaliyaan isku hayna war adiga ma jirin lixdankii ma jirin ma faantay gacan ku rimisaad ahayd gacan ku rimiska dadkii aad dad jira ku ahaydna waa la dagaashay hay sid wax jira ku noqonaysa marka dadkaad wax jira ku ahayday ee maarad ilaa guri aad wax ku ahayd waa la dagaashay gobolada wqooyi ama soomaaliland gobol soomaali hadii la yiraahdo gobolada wqooyi atii gobolada wqooyi hadii la yiraahdo waa burcay yargeysu hadii laga soo tago hadii laga soo tagana adigu wax jir maba tiidba goboladii midoobay labada gobol ee midowday muqdisho iyo hargeysa ay kala hoggaaminayeen adigu kama tirsanin marka hinqaraara lagu mihintiyo inaad tihiin horta maaradeen maanta ya hinqaraara lagu mihintiyo ani warkaa ini dhaamaxayeen soomaaliland intay maqan yihiin burco iyo hargeysa ay maqan yihiin soomaaliya oo isku timid ama soomaali la isu goyahay ma jirta mani dheeru warkaygi iyo warka sul wasaaraha ku hadlay soo isku mid maan maanta ani maxaa dhihi jir labadii gobol oo midowday waa burco iyo hargeysa kala hogaaminayay ilaa burco iyo hargeysa ka yimaadiinna wax isu yimiday ama maarada soo laabta ma jiraan waxaan kaleeto tuulooyin yaryar oo maxamed siyaad barre oo magacaabay oo soomaali ku kala geeyey oo qabyaalad u magacaabo waay wixii qabyaalad loo magacaabana meel ma tegayaan oo kuwana maanta yaa aqoonsan sul wasaarihii soomaaliya waa nin daarooda mana aqoonsano sul wasaaraha soomaaliya waa nin daarooda mana aqoonsano ay anigu wuxuu uru waxaan gacan gurimiskan ayaga sameysteen oo lama sano calanka Ameerika saaray anaga mana aqoonsanin anaga mana siinin mana naqaano inaan layna aqaanina meesha ka muuqato waxaan gacan gurimiska ayaga sameysteen oo anagu ma samayn aqoon inaanan layna aqoonin meesha ay ka muuqata oo aadan qofna u tirsanaynina gobolada wqooyina intay maqan yihiin soomaaliya ma midoobi doonto soomaali midnimo soomaaliyeed ma jirto intay maqan yihiin burcay hargeysa waxa kaleetana muqdisho iyo hargeyso iyo burco intay kala maqan yihiin walaalow inta kale into maarada ma tirsano inta kale murudheeru ma tirsano ama hen qaraarac lagu mihintiy ma maqashe hen qaraarac lagu mihinta hadday hargeysa maanta ku dhawaaqdo soomaalinimo ku dhawaa soomaali mid waa ee laascaanoodna ay qayliso ay tiraaho laascaanaga kamid miihi soomaali kamid miya xataa qof dhegeysa mayso laakiin hargeyso waa la dhegeysanaa waayo gobol caasimadii labaad oo ummadda soomaaliyeed waaye tanna waa caasimadii koowaad reer somaliland guuliyo gobonnimo aanay mar walba waa ina taageersanahay madaxa ay saaran diin guuliyo gobonnimo aanay rijeeya madaxda soomaaliyeed waa in la jirtaa oo aniga kaligay maahan mar walbana maaragtay waxaan raacaynaa wixii maarada midoobay soomaalidii midooday labada gobol oo waqooyi iyo lixdii gobol oo koonfureed ee muqdisho hogaaminaysay labadii gobol ee hargeysa hogaaminaysay intaasaa awada hadalku u dhexeeyaa maahayne waxa kale inta burudheeru ma tirsano waa ambeen qaraar lagu mihintiyo calanka dameerka saaran yahayna meel walba iska urdi kariya qofuna ma haysato ruwaani salaam adamaatid.